gudoomiyaha cusub ee ururka saxufiinta somaliland ee solja sekeriye axmed maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xubno ka mid ah warbaahinta somaliland oo tabasho ka qabay qaabkii lagu doortay hoggaanka cusub ee ururka solja waxaana uu sheegay inuu gogol fidin doono bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sida aynu ognahay 23-kii bishii diseembar sanadkii 2020 waxaa magaalada hargeysa ka qabsoontay doorashada boordka ama hoggaanka sare ee ururka saxafiyiinta somaliland ee solja kaas oo ay ka soo qayb galeen wariyaashii ka mihnadlayaasha ahaa ee ururka ku midoobay ee ka kala socday dhammaanba gobollada somaliland waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan saxafiyiinta somaliland meel kasta oo ay joogaan mid i doortay iyo mid aan i dooranba waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin shaqada wanaagsan ee aad haysaan ee ah inaad bulshada aad warka siisaan iyo xogaha kala duwan ay naga sugayaan doorashadaasi maalintii ay qabsoontay iyo muddadii qabanqaabadeeda lagu jiray waxaa jiray qaar inaga mid a oo wariyaasha somaliland ah oo runtii nidaamka qabanqaabada iyo nidaamka doorashadaba tabasho ka qabay oo fikirka markaasi lagu waday iyaguna u arkayay fikir kale oo ka wanaagsan oo isaguna wax wanaajinaya inay hayaan kaas oo aan runtii aan jecelahay inaan bogaadiyo afka fikirka fiican iyaguna ay hayeen ee ahayd in ay u arkayeen markaa inay si qurux badan oo ka sii wanaagsan ay u arkayeen inay keeni karaan taas oo markaas inala dheeraatay inaynu xalkeeda aynu helo oo aan nasiib xumo aanayna noqonin inay wariyaashaasi nagala soo qayb galaan waxaan qirayaa wariyaashaasi oo ka mid a warbaahinta somaliland oo ka mid a saaxiibadeen oo ka mid a walaaliheen rag iyo dumarba in aanaan fikirka ay qabeen aanaan waxba u qabin aanan ku ixtiraamayay mar kastana aanu sheegayay in ay fikirka ay wanaagsan ay hayaan ay tahay in la ixtiraamo oo la tixgeliyo oo la dhegaysto haddaba waxaan jecelahay maanta inaan halkan aan u soo fadhiistay anigu waxaan ahay maanta gudoomiyaha cusub ee 3 sano ee soo socda loo doortay inuu hoggaamiyo ururka saxafiyiinta somaliland ee solja iyo boordka kale oo iyaguna ka mid ah 14 xubnood ka kooban oo gudoomiye ku-xigeenkaygii iyo xogayihii iyo dhammaanba xubnihii kale ka kooban waxaan u sheegayaa oo aan ballan qaadayaa nidaamkaas muddada 3 sano ah ee nidaamkaasi aan ku jiro solja ee aan gudoomiyaha u ahay inaan si cadaalada oo dhexdhexaadnimo ah warbaahinta somaliland meel kasta oo ay joogta baan ugu adeegi doono waxaanan u sheegayaa mid i doortay iyo mid aan i dooraninba waad mahadsan tihiin waan idinku ixtiraamayaa garbahaygii baa tihiin baalashii aynu ku duulaynay ee soolja ay ku soconaysay baa tihiin soolchana waa urur mihnadla ah oo aynu u samaynay in aynu ku ilaalino saxafiyiinta somaliland meel kasta oo ay joogaanba waan jecelahay inaynu ku midaysnaano oo walaalaheenna fikirka qaba inkastoo inala dheeraatayna aan jecelahay in aan mid walba goobta uu joogo iyo halka uu joogo aan ugu tago aan ka dhaadhiciyo inaan maanta midunbaa qaban lahaaye maanta anigu aan joogo sida idinkaba aan idiin barbaristaagi lahaa ee aan idinla shaqayn lahaa inaan idinkuna ila shaqaysaan fikirkiinuna ma aha mid aan iska indhatirayno amaba la iska dhigatirayo laakiin waa mid aan dhegaysanayo fikirkiina waan qaadanayaa walaalahay baa tihiin waxaanan jecelahay meel kasta oo aad joogtaanba inaan idinku imaado inaan qof kastaba tabashada uu hayo iyo fikirka uu qabo aan ka dhegaysto tabashadiisana aan markaasi qanciyo waxaan jecelahay inaynu isu nimaadno walaaltinimada iyo mihnadda isu keen keentay baa iskeen faraysa oo inaynaan meel kala tegaynin aynu wada shaqayno oo aad garab istaagtaan aniguna aad ila mid ahaataan saxafiyiinta kale ee somaliland somaliland gudaheeda ka shaqaynayaba waan idinka mahadnaqayaa runtii muddadii aad muujinayseen fikirkiina ku saabsan doorashada iyo qaabka u socotay iyo qaabka u dhacdayba sidii quruxda badnayd ee ilbaxnimada ahayd ee aad u hadlayseen
ee afkaartiina u soo bandhigayseen runtii taasina waa mid aan idinka rajaynayay maadaama oo muddo dheer aad u badantiin ragga ku soo dhex jiray warbaahinta iyo guud ahaanba Soomaaliland waynu ognahay waddankeena Soomaaliland tanaasul buu ku dhisan yahay afkaar kala duwanaanshiyo la isweydaarsado buu ku dhisan yahay ilbaxnimo buu ku dhisan yahay ilbaxnimadeenni baad maanta idinkuna muujiseen fikir doorasho kasta oo timaada ama meeshii ay laba qof isku dooranayaan laba iyo wixii ka badaniba kala ra'yi duwanaantu way imanaysaa lama diidayo laakiin waa la isku ixtiraamayaa waa la iska dhegaysanayaa waana la iska qancinayaa runtii waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadba waan u sheegayaa in saxafiinta Soomaaliland aanay ahayn kuwa kala qaybsan fikru baanu ku kala duwanaanay fikrun ba iyaguna u arkeen in lala qaato annaguna fikrad kale un baanu haynay intii markaasi hawsha qaban qaabada ku jirtay laakiin fikirkoodana waanu ixtiraamaynaa ra'yigooda waanu ixtiraamaynaa waa walaalahayo kala qaybsanaan nagama jirto tabashada iminka jirtana waynu iska qancinaynaa diyaar baanu ahay aniga oo gudoomiye ah in aan idiin imaado idinla fadhiisto idinku qanciyo aynu sheekaysano aynu ilbaxnimada waddankeena lagu yaqaano inaguna aynaan dhinac uga leexanine Arxaan Cali Television Kenya magaalada Hargeysa.